يا نفسي إن الحق ما استكيني، يا نفسي إن الحق ديني، فتبلاني ثم استكيني، فإلى متى أنا غافل، فإلى متى أنا غافل. يا نفسي ويحاك خبريني، يا نفسي ويحاك خبريني، يا نفسي إن الحق ديني، فتبلاني ثم استكيني، يا نفسي إن الحق ديني، فتبلاني ثم استكيني، فإلى متى أنا غافل، فإلى متى أنا غافل. يا نفسي ويحك خبريني، يا نفسي ويحك خبريني، وإلى متى أنا ممسكا بخلا بما ملكت يميني. يا نفسي لا تتضايقي، وثقي بربك واستعيني، وثقي بربك واستعيني. يا نفسي إن الحق ديني، فتبلاني ثم استكيني، يا نفسي إن الحق ديني، فتبلاني ثم استكيني، فإلى متى أنا غافل، فإلى متى أنا غافل. يا نفسي ويحك خبريني، يا نفسي ويحك خبريني، وتفكري في الموت أحيانا لعلك أن تليني، فلا تغشيني يندالي سكرتها جبيني، يندالي سكرتها جبيني. يا نفسي إن الحق ديني، فتبلاني ثم استكيني، يا نفسي إن الحق ديني، فتبلاني ثم استكيني، فإلى متى أنا غافل، فإلى متى أنا غافل. يا نفسي ويحك خبريني، يا نفسي ويحك خبريني. كيف رضينا بضيق دار، أم كيف قرت بها العيون، تكنا فتنا الهمم منها، فهن فيها لنا سجون، فهن فيها لنا سجون. يا نفسي إن الحق ديني، فتبلاني ثم استكيني، يا نفسي إن الحق ديني، فتبلاني ثم استكيني، فإلى متى أنا غافل، فإلى متى أنا غافل. يا نفسي ويحك خبريني، يا نفسي ويحك خبريني. مع وزارة دوغا قيب قادن السو يسي قبل الله لسكو صباحي aan waa maalin qaran oo waa maalin munaasabad weyn oo runtii shacabka iyo Soomaaliland ba ku weyn waa maalin umadu ay maaragtay u dabaal degto maalintii ay qaranimadan dhidibtay ugu horeyn waa hambalyo mar labaad kala qalbigeygo iyo farxadaba waxaan la wadaagaa shacabka intaas waa hambalyada ta kale ee amniga guud ee qaranku alxamdulillaah meel wanaagsan buu marayaa waa sugan yahay waa amni ay u heegan yihiin dhammaan ciidamada qaranku ay ilaashanayaan
وأمن السكان إن شاء الله لغوص حنكره وح الله وحي جود نقول إيمان كرنا الدنيا تدب مويده إن شاء الله ولو سوتشي ده يتحدر كده سوتشي كده يفي تجنان تدا يانو الله ناي تدل باشروا وحن الله ناي الله أنا لقبته وحنا نو هم بليين يا شعب كرنا بدور كايا نبض النجلا شقيا أنا عيد ما دخل جود العالم كرين مركا نبض شعب إلى شنا يا وحنا نقول مس إن شاء الله مدن وزير يعني سؤال كلام نقدر رأسه إن سندي كوري يعني سند كان وحي هاين وكذب بناين دهول دولة لجلي شرتي سند هاين ورعة رنتي وحي عيدون تيلا باتن قردي ويا دكار عيد لكن دمان سندها كلا وحي لوح سكري سدنا كلا إلا باتن قردي ويا دكار بيع عيدون ده وحي عيد اسمه شوين وروان لباتن شرسن بعد markaatii sanadkii hore umba balaadnayde sanadaha kale sidan imika iyo si la mid un baa loo qaban jiray marka waxa weeye taasi gaar bay noohayd tana waa kuri hore un bay la mid tahay marka insha Allah kulay iyada waa la xusado ka faa'iideysanaya telefishinka caalamiga ah Somali Channel bulshada reer Soomaaliland gudaha iyo dibadda ku dhaqan fariinta aad u direysa maanta maxay tahay fariinta aan u diraya waxa weeye hanbaliyo fariinta labaad aan u dirayaana waxa weeye waxaynu nahay qaran geediya aan gaarin halkeenu doonaynay aynu guntano ilaa intaynu gaareyno meeshaynu doonayno oo nabad bay aynu ku soo dhisanay nabad baynu ku soo caana maalay nabad baynu aan ku ahayno adduunyada kaga yibsanay marka nabadii aan ilaashano aynu guntanana inaynu qarankeena runtii si walaagsan ugu hawlgalo oo dhisano waanan u hambalyeynayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba sidoo kale waxaan dalalka jaarka ugu baaqayaa iyagana inaanu nabadda Soomaaliland ay tahay nabad iyaguna ay nala wadaagaan oo aanu jaar dhowr nahay ay mudan aad baa maasantay sanad guro wanaagsan kulli ku wada jirnaa inaanu ka qaadno wareysiyo madaxda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaha guud ee ciidamada qaranka booliska Soomaaliland jeneraal Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaanu kula kulanay barxadda boorta xurriyadda ee 18ka May maanta taliye walaxaan nooga warantaa munaasabadan iyo amaanka saad u sugeysan ciidamada booliska bismillaahir rahmaan rahiim horta marka hore ilaahay baa mahadle waxaan bulshada reer Soomaaliya u sheegayaa in amaanka guud ee aad iyo aad u fiicayay oo ay nabadgelyadu sataltay waxa kale oo aan sheegayaa in mahad iyo jeer heeganunay inaan nabadgelyada dalka ilaalino wixii waajib iyaga waxa kale oo halkan aan ka salaamayaa dhamaan shacabweynaha reer Soomaaliland waxa kale oo halkan munaasabadan ee 12 guurada qarnimada Soomaaliland ku salaamaya dhamaan ciidamada booliska saraakiisha saraakiil xigeenka iyo xaasaskooda waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu waxaan bulshada ku boorinayaa inay meel kasta joogaan ciidamada amaanka la shaqeeyaan wax kasta oo dareen ka galina ay u soo gudbiyaan ciidanka booliska annana waxaan ugu ballan qaadanaa inaanu gacmo furan ku soo dhaweyno asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu amishkeenii oo maanta lagu xusay 18ka May waxaan imika nasiib yeelanay la kulanno agaasimaha guud ee wasaaradda telecommunication ee Soomaaliland waa Faisal Ali Sheikh Maxamed Faisal ku soo dhaw TV ga Somali Channel Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wax naga sii maanta nambar 18ka May run ahaantii bismillaahir rahmaan rahiim waa arin aad iyo aad runtii u farxad leh maanta inaynu ku dabaal degno koobiye laba Soomaaliya ugu biirtay Soomaaliland xurriyadii iyada kaga horeysay afar maalmood iyada kaga horeysay waa ay ku biirtay laakiin dhibaato fara badan mashkal dil dhac dhibaato fara badan bay runtii kala kulantay taasi waa sababta keentay in aynu ay Soomaaliland go'aansato inay noqoto dal madax bannaan inay noqoto oo xurriyadiisii la soo noqday 12 sanadoodna ka badbaaday dhibaatooyinka maanta koonfurka jira dil dhac qarax dhibaatooyinka joogtada aynu maalin walba aynu ka maqalno runtii alxamdulillaahi rabbil caalamiin haykalkii dowladnimo iyo sistamkii dowladnimo oo dhan baa dhisan waxa dhisan ciidamadii baa dhisan hay'adihii dowliga ahaa baa dhisan adeegyadii bulshada oo dhan baa boqolkiiba 40 wax badan laga qabtay muddada ay Soomaaliland jirtay inta dhimana waxaan rajaynaynaa in ay si dhaqso ah wax looga qabto horumar fara badan baa runtii dalka ka socda ammaankiisa waa aragtaano dedel dunida ay dahabkii lacagtu ay daatan tahay banaanka runtii waa u yaryahay yurub baana ka suuragalayn iyo maraykan baana ka suurtagalayn marka runtii xurriyadda aynu la soo noqonay dadku way ku tanaadeen raalli bay ka yihiin waxa ku raagay kaliya waxa weeye waa aqoonsigii aqoonsiguna way u samrayaan hadday boqol sanadood qaadanayso Soomaaliland go'aankaa ka noqon mayso waayo kumu iman hawl yaraan kumu iman boqolaal kun oo qof baa u hoyday oo maanta xabaalaha jiifa xasuuq baa ku dhacay diyaaradii bamgareynaysay airport kasoo kacaysay ba ayaa hargeysa bamgareynaysay iyo magaalooyinka kalaba markaa run ahaantii
waxaan u leenahay shacabiga Soomaaliland oo dhabar adeega amaankiina iyo nabadgelyadiina runtii suqta waan ku hambalyeynayaa dhamaan shacabiga Soomaaliland sidoo kale saxaafadda oo dhan madax banaan warbaahinta khaasatan telefishinkan imika aanu isar joogno ee oo nin mahdi la yiraahdo waan ka salaamayaa saaxiibkay ah in oo London jooga mulkiilaha ee Somali Channel aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhamaan saxaafadda Soomaaliland tu dawladeed iyo tu madax banaanan waxaan leeyahay hambalyo sanad guuro wanaagsan السلام عليكم ورحمة الله. Thank you so much. جمهورية الصومالان مدعوين كحجينكا وزير هذا اللي بعنا ذا لبعض قلة يقول يا شد يجينكا دمان مرتي شرفتا ألكن مناسبة دم بيرت حريت سبوتني مدنية مروين بق مركوري وسلامتي مر لباد که وحنو هم بالی اوت درینا سنت گوره دا کوی لباد تنار ام رحبانی دا جمهوریت سومالیان دمان داد که در سومالیان گوده ایه دبده دب هم بالیان اوت درینا گارهانا داد که کودکان عاصمت دا هرگیسا ایانو اوت درینا و مالن وین و عیده مدح بناني دا كوبية الوطنات سند قورة داس آدي آدوان تدكو قوان بلينا وحانو لنا هاي وحالك قبل حكرا ديباتوين كادون كجرى مكا ددوينا غير سومال لان ندنيمو يو وحوضا قبسي ايال قبل حكرا ولا ليال وحان لنا هم بليو هم بليو امكا نوحان كسو دوين ايا وسيركا داخلك جمهورية سومال لان ايا محمد نور سومید وحنا حال کن هم بالیو یه بگذارین اگه سه چهل نیادمان شعب وینه هر سومالیان ملک استای چوگان با گذاری دیمت با آنکو هم بالیه نیا مالین تا سیده دی تو با کمی رونتی او آه مالین کو قیم وین یه قای وین او هیا اکو مالین قیم وین یه قای وین کله شعب جريس وماليلان ملك استوى جوان به والعيال ما أنت وحويان قرني بدا إيه نبتقلي ذا إيه إيه مو هاي حرني بدا إنه هاي صنو وحين وح وح وحين كسر قلنا وحويان ولا تشي إيه مو هاي إيه إيه إس أفكار عين كسر قلنا هالقص وح أصوت قال مي إن حسينا ما أنت نبتقلي ذا إنه هاي صنو مشاهدي بدن oo naftoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba u horay ilaahayna waxa uu uga bareynaa inay maxay ahay in naxariisti janno ka waraabiyo intii u soo dhimatay u soo halgantay iyo intii kun maxay ahay maalkoodii ka baxayba inuu ilaahay janadii ka waraabiyo walaalayaal maanta hadal badan halka ma yaalo mid uu baa taala in aynu sii xoojisano adkaysano nabadgelyada iyo muxuu ahaay midnimada aynu haysano xisbiyo mucaarada iyo muxuu xukuumadba in aynu gacmaha isu qabsano sidii waddankeena iyo dalkeena aynu uga manadhayn lahayn hibelada uu leeyahay oo ah inuu helo ictiraaf caalami ah kana mid noqdo muxuu ahaay waddamada caalamka walaalayaal waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan leeyahay meel kasta joogtaanba hambalyo hambalyo ciidamada nabadgelyada iyo muxuu ahaayey intii ka soo shaqaysanna aad iyo aad baan u hambalyeynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh shacabiga ku bogaadinayaa xamaasada iyo diirada ka muuqata ciidamada ammaankana waxaan ka codsanaynaa dadka iyagu isxiriiriyaya inaanay iyaguna intii ay u dadaali karaan u dadaalaan dadkana waxaanu leenahay isxiriirina iska joojiya dhaqdhaqaaqa waxbaryadeeda intayna aan gelin aynu u ducayno oo aynu khusuusano unu faataxa u marro dadkii u soo shahiiday gobonimada Soomaalilan ducaa kadib ummadda Soomaalilan meelay joogtaba guda iyo dibad waxaan ugu soo gudbinaynaa hambalyo sanad guurada koobiyrabtaad ee ka soo wareegtay madax banaanideeda walaalayaal taariikhda ASRM ku daani ay ASRM soo martay waa la wada ogyahay waaqil kaga dheeraan maayo laba qodob baan oranayaa qodobka waxaan leeyahay adduunku maanta wuxuu wadaa wax la yiraahdo road map
oo ka hadlaya koonfur iyo nabadeynteeda dad badan oo caalamka ah oo aan warhayn waxaan u sheegaynaa Soomaaliland inay 18 sano ka hor dhammaysay hawsha maanta caalamka oo dhammi isugu tagay waxaad maqlaysaan inuu caalamku isugu tagay inuu distaan u sameeyo Soomaalida koonfurta Soomaaliland iyadoon Ilaahay mooye aad mika caawinin ayay 18 sano ka hor distoor samaysatay Soomaaliland shirarka nabadeynta lagu daalay koonfur loo socdo iyadoo Ilaahay uu gaashatay iyo dadkooda isku tashada ayay dhamaysatay caalamka waxaan u sheegaynaa oo muxuu dheer u sheegaynaa Soomaaliland iyo Soomaaliya adduunku shirkii London markii la isugu tagay wuxuu yidhi hal wada hadlo wada hadalka la wada hadlayaa waxaan u sheegaynaa caalamka innaguna aynu ku wada soconno aynu ka midaysannahay xisbi walba iyo nuwara Soomaaliyeedaba in la wada hadli karo Soomaaliland oo dal xor ah iyo Soomaaliya oo wixii ay isku lahaayeen kala guranaya oo is-ictiraafa qodobka la isugu galaya inuu kaa soo furayahay ee waxaadood inoo dhexay imanayay ayaanu u sheegaynaa caalamka oo dhan oynu maanta munaasabaddan ka caddaynayna waxaanu u sheegaynaa xamar waxay ku soo dartay laba qof oo ka mida gobollada dhexe walaaleyaal waxaa hambalyo mudan oo inaynu ku dhigno madaxweynaha iyo ciddii ilaahay talaa tusayba in la yidhi in la hadli mayno idinkoo midaysan oo koonfur keliya mooyaane inaynu qodobkaa ilaahay Soomaaliland waafajiyey madax iyo shicibba inaynu qodobkaa ka mid ogeynaa waa ilaahay mahadi waxay noo ballana koonfur inagoo ka wada hadlay ictiraaf iyo laba dowlad oo qura caalamku hawl kale yaanu ku daarin waxa maanta adduunka socdaana iyaga u gaartaa waxaan ku soo koobayaa maanta waxaynu galaynaa doorashada dowladaha hoose xisbiyada soo baxay ee tartamaya dhow waa soo dhoweynaynaa xisbi waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu barnaamijkiisa go'aan u galo dhammaan xisbiyada waxay noo ballanaa nabad iyo walaaltinimo tartana inuu tartanku waxay noo soo kordhiyo inay doorashadu waxay noo soo kordhiso inaanay waxba inaga xumayn shicibkana waxaa ku dardaarayaa maanta ay awooddii inay helaan wax dooranayaane dadkii hogaamin lahaa wax u qaban lahaa inay doortaan oo aanu ka qadanay codkooda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu allaahu akbar soomaaliland ha noolaato ha guulaysato waxaynu ognahay 21 sanadood ka hor in madax bannaanida soomaaliland ay la soo noqotay shirkii 18 May ee magaalada Burca lagu qabtay inta halkan joogta waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid ah inayna kolkaasi aynay jirin waxay nasiib u yeesheen inay xornimo ay ku dhashaan oo ku dhaqmaan oo ay ku badhaadhaan kolkaynu waddanka ku soo noqonay xornimada aan la soo noqonay waxaad ogtihiin guri inoo taagani ma jirin wada dhisani ma jirin iskuul ma jirin cisbitaal ma jirin muddo yaroo gaaban oo 21 sanadooda waxaynu gaadhnay meel fog baynu gaadhnay maanta wax inaga dhimani ma jiro adduunkaan la simannahay ictiraafkana insha allahu degdeg ayaynu u helaynaa in la isku duubnaada ayaa loo baahan yahay nabadgelyada waa inaynu adkayno horumarkana halka aynu ka sii wadno waa salaamantii wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wasiirka daakhiliga wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed nuur cabdiraxmaan duur waxa uu ku soo dhoweyn doonaa madaxweynaha Soomaaliland oo khudbaddii munaasabadda halkan ka jeedin doona imanka ku soo dhowo wasiir allahu akbar allahu akbar allahu akbar alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin waxaan halkan uga mahadnaqayaa shacabka reer soomaaliland guud ahaan inta gudaha joogta iyo inta dabadda joogtaba waxaan halkan u marinayaa hambalyada qaaliga ee maalintan oo kale qof mas-uuli munaasibaddan oo kale uu ka yidhaaho waa munaasibadii lagu qaaliya oo qaranka iyo shacabkaba ku qaaliya waxaan shacabka la socodsiinaynaa guud ahaan dalka oo dhan waxaa laga xusay
gobolada oo dhan degmo kasta iyo qof kasta goob kasta oo qof muwaadin joogo waxa laga xusay maanta jiritaanka ama 22 guurada ka soo wareegtay een maalintii qaranka Soomaaliland dhidibada loo aasay walaalayaal waa munaasabad inagu qaaliya oo aynu ku dhisanay qaran inagu qaaliya qaran astaantiisu nabad tahay nabadna adduunyada kaga iibsamay nabadna ku dhismay waxaa hortayda 10 dhalinyaro badan oo ku dhalatay nabad oo ku dhalatay qaran dhisan oo iyadu dhowranayso nabadaynu dhowranaynaa nabadaanaynu ku dhisannay maantana qof kastoo Soomaalilaani goob kastuu joogo wuxuu uga dabaaldegayaa 18 May oo maalin qiimaynagu lahaa walaalayaal aad baa u mahadsantihiin waxa munaasabadan maanta kelmadeeda leh madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo dhaweeya madaxweynihiina madaxweynaha Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo walow Soomaaliland allahu akbar oo madaxweyne waa ka madaxweyne الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم فرحنا شرفت له يا زلمة يا شقرنكا يقول أنا بشعبك الصومالي الآن وحد يقول سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدر يا يمر وين مركو روح عم هلا إلى هنا وين نقص ما ينين وما تود بال دقنو يسكا مناسبة سنة كورة كوبي الله وتناد كسو ورقتين ما نتي قرن مال الصومالي الآن واسي دري تمن كمل وحام هلا إلهي نقول قلدي كوشا قرن يا إرماتا هاي سنة مناسبة حسكا مارين توين وحان هم بليين بغادين وديريا قول يا شقرنكا مدحنا خلايا الدولة إذا مدى خلا الدول شقالها أرديدا تالي لها الدبادة ورهدا بلشدا علمادا مدحنا دقنكا هوينكا بالليارادا يدلمان بشعبك سومالي لاد ملك استوائي تشوغان وحان لها هم بليو hambalyo hambalyo sanadka sanadkiisana waxaan ilaahay ka baryayaa inuu inagu gaarsiiyo nabadgelyo guul iyo baraare iyo qarankeena Soomaaliland oo sii xoogaysta sanadkaada 18 May waa maalintii aynu xaqiijinay qaranka Soomaaliland waa maalintii inagoo isu dhan aanay cidinay naga baqnayn gacmaha isaysanna ku heshiinay inaynu dhidibada u taagno qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa maalintii aynu ka bogsannay wixii ina soo maray aynu wadajir u bilownay nolol cusub dhisma dowladeed oo aynu gacanta ku hayno Soomaaliland waxaa loo galay halgan dheer oo ku siman tan iyo maalintii uu yimid isticmaalku halgankaas oo dhiig badani ku daatay naf iyo maal badanna loo waayey waxaan ilaahay uga baryayaa intii ku shahiiday saraakiil askar iyo shicib balahayd ee naftooda ku weyday inuu naxariistii jannada ilaahay ka waraabiyo waxaan leeyahay geesiyada nool ee u soo halgamay dalkan hadday taa kuwii xabadda madaxa u dhigtay ee naftooda u himeeyey ee maanta nool kuwii xoolahoodii geliyey iyo kuwii maskaxdoodii iyo muruqoodiiba geliyey ee daafaha dunida kala jooga tacabkiinni wuu mira dhalay oo waxaynu dhalaynay gobolnimo iyo qaran madax bannaan taladeennina waxaynu meel marinay oo waxaynu dhisnay dowladnimo himiladeenni waxaynu ku xaqiijinay oo waxaynu dhidibada u taagnay bulsho nabdoon la sharciyad iyo qaynuun lagu hago iyo haykal maamul oo aynu ku kala dambayno dunidana inagu ixtiraamto waa hubaal oo weli curd baynu nahay oo geedkii gobolnimada Soomaaliland maynu gaarin waqti uu midhoobmuro bislaaday iyo hoobaan laga daldalo
وحسن قاري دونا إن شاء الله إن شاء الله تعالى الله صبر هدالنا هاو دبق لنا الدورفا يوالها أنا إسكد مننا قرن مرة إذكا عليه وبتكين يكوى تقوقين كتنا أياو آي دونا إنت عينو ديبسو إنت ديبسو مرهي قار إنا لا وراغي وإنا قبط سري أيا ما تحبالها كتنا وأنك عالفر هالك قار كلنا لحات كودي كوايين وبت كودي عينو وليد دريال قبن وحلي نقوى لساريها باش عالمك دديوك باش عالمك يا الدولة ده هو ده وحنا وشيعنا ونكون علينا سومالان دوا حقيقة شرطة سومالان دوا رون سومالان دوا على أدا أخرى وحين كتبت ربيتان كشعب قد ذلك إسكالة وحين كتبت سبر يا دلال دارادة وحين كتبت نفر يا سامح أنا لقد أن كجد ونهاي عد كاستوى الظروفها أنا لو راكتها سومالان دوا كتبت دارين لو ودنيها ما أنت أو خارك حكومة اللي باتجلس هذي أفر حكومة ذات سيد مقرات ده يسوس بالدلال وحوارة إلى ربوحيني شروط كستا يحشك كستا أبش عارف حكومة ذي أقاسك السومال لا وحوار إلى تودا بدل الدولة لها دريدو أي كم ركعات إنه هذا نقار كان حقيقة كتير السومال لا هذا راتو أما هذا واتو وحدون يا إما المركل كعيل إنه كعليو وبرشاد عالم كو عدايو الى سومالاد مرنا كل قرينين غان كيدي واي كو قلعسنت هي تريتان كيدا يا قرنمدهد يا ان سومالان كدالينين حقيقتا مدح بنانيه جمهوريه سومالاد وحن اسمهيدا وقت كستا وقت كستا ما انت وقرن كينو كون يا لباتي سيسري افر حكومه ودنا سيد ديمقراطيه سو بدلين وحاهوالا إلى نبوحيني شروط كستا يحجو كستا وباش عالم كبوحيني أخوصيك السومالي الله وحاهوال إلي تودا بدني الدولة ده الدولدو أي كم ركعين إنه هذا ركو أركان حقوضا كتير تسومالي الله هذا راتو أما هذا واتو وحان دورنا إلى نمرك لكو عينيو وأنا أقول شد عالم كم عدينا إن أنا السومال مرة بكرنا قرينا جوان كذا ويكون قرع سنت هاي تريتان كذا يقرن ماذا إذا يينا السومال كذا لين حبي جت ما رحبنا هذا جمهورية السومال وحن واروس مرينا وقت كستاين وقارنتو يقيم كستاين وتر وحن كون كسون هاي إن أنا مر وكم من دخان دونه دولة ذا الدولة إلا قصية ما رحبنا هذا السومال وحنا كمان بدالي كران سياسي سلطان شخصي ملتقي وقد يدو مدده وقد يدو مدده ما انت شفتو إذنو إذمري وانا حين ولا ياشقرا وحاوان الدنبي لقرن قفكستا وكاقيم قرا شركنا لقرا لمر السومالي الله مدن ايالي يمروي والله سعطان ودوان محمد قال لنا لو قبتي شيل بلارن او كسو قيب غلاني كبدن شن يا فرتن دولدود شركا وها كسو بحي قوان تاريخيا ومرك ugu horeysa ee beesha caalamka ku qortay in ay Soomaaliya Soomaaliya ku wada hadla inagu dinaceena wala hadalkii intii nagaga beegnay waynu fulinay walaalaha Soomaaliyana waxaan ku rajaynaynaa inay dinacooda kasoo fududeyn doonaan wixii ku xiran iyagoo qadarinaya go'aankii loo dhammaa ee beesha caalamka Soomaaliya Soomaaliya waan wada ognahay in xaaladda Soomaaliya ay muddo cadkayd oo colaadi dhaafayeen shacabka Soomaaliyeedna ay kasoo gaadhay dhibaato aad u ballaaran waanu ka xunahay waanu la jecelahay wanaag waxaan ilaahay uga baryaynaa degganaansho iyo horumar hoggaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa inay shacbigooda u tiraa u turaan oo danta bulshadooda mudnaanta siiyaan nabad u raadiyaan qiimo kasta oo ku karto isuna taraasuraa wixii jimla dhexdooda ka daayaan anigoo
كالنتا اي مرول بكاجيران نورشا بلشرى و ها سيجار هاكا روسيا قربتشوغا سوبر و مرسوغا كوى صولا هو الى دور لحد لكل يهين كرو خالد بقاك سوبر لان حسها مالنتا وين و هانلاها و هاندين لها همبالي دور شويكا يدمغادي هناك الديمقراطية الدل كان كهنا قاضي وحول رفض برويه ولا شرك لنا نبدا لنا إذا تراسل كنا يجود هم بشر تانك قركنا ما أنت وحول كوك ده شرنا تمام شاه دور شيء كدور عاصة والكل شرنا وين هاي إلى دوام كوك بسوي دورا تلك ورد أي حزبية كوك تكتب دورا دور شرنا وحول در دار ميا إلى حلوة نسكسران إلى لك اللي بتقلي هذا يشروع الدل كنية بلقاتك حكومة الفلسطينية وحكم ذها فرشدة ورده سياسية تاسع أروار كأنه حق بواد كلية هذه ترتر لقلا عدو بقول ستة أنت كنا هدينا بوش ولا وراكتا ورده كوهري وتجي كوار ترتك يكو كوهري دورا ترتك دورا هو سبع وحنا سوار كا إلى تقول ستين ما هدي وشددي عين ورده ورده سعني مال مرتين وأنا وسديت العتبة كجحري دور شبر احتنبه سببت أسئلة ويا لنا وحاي إلى احترام دلت بودي يشتان كقريبة صراحة صبر كنا عسلم معها هذه ساعة كقر عويدو نتيجة وحقو فورا إلى التباشر هذا وما تدريق الشرعية ودورته هناك كرسول أنا أقول أن أمها هي دمان إذا ماذا كانت دون قرقة وأسو هذه الشر هي قالوا الدفاع عدلك يا كنت أنا بتقلي أنا قلها سيدا الرئيس الرمدة وحان مهدو علينا يا ملاحظة دقنك وحقالتك يا دمان ببو ودريت السومالان وكو قرب تاغن حوشيت أمانك وحان لها ميل وراك سنبينو إنو شوكتا وحان لغم مارمانا إلي المسكعدة كوينو إلي اللي تاي تير كوبو ميمسن جريتان كبول شيء الدورة نبغ سلاو جاينا وحال ما هرارة إنه إلى النمد نمدنا ولا شركة يسكت دون نمدنا وحان تعزيرين يا دتك كوجر يودي شقاقة دي كده علي حرارة إذا ما غرقة وهاي ده عداء الفيلي وحسيجارة وحسيا إذا ما ده هالك كل تي وحركة هاي عدك سوي وحك سوي قارئ هذه آه أربعة مسنتين الله ما هذا